naadiga ayaa taangiga dagaalka soo bandhigay iyaga oo leh ciyaar adag oo ka tirsan isreebreebka loogu soo baxaya koobka horyaalka yurub ee champions league. ciyaartaasi oo ay guurada isku gelinayaan kooxda young boys ee dalka switzerland, halhayska caanka ee kooxdu waxa uu ahaa mishiinkii star uu shaqeeyey taangiga horyaalka qaybta waqooyigana arrintaasi ayuu matalaya the northern army uu ka adag yahay gaari dagaal. taageerayaasha kooxda star ayaa isugu yeedhay northern army amaba ciidanka waqooyiga, badanaa taangiya dagaal ayay adeegsadaan marka ay taageero u muujinayaan kooxdooda ee ciyaaruhu jiraan. inkastoo kooxdu u aragto arrin faa'iido leh oo reyn abuuri karta ka hor kulanka adag ee ay leeyihiin, balse dad kale ayay soo xasuusisay arrin hore waxaanuu leh oo ka dhacday gobolka Balkan. warbaahinta dalka Croatia iyo Bosnia ayaan soo dhaweyn qaarkoodna waxa ay ciwaan uga dhigeen taangigaasi waxaa la adeegsaday markii uu socday dagaalkii magaalada Fakafur ka dhacay 1990-yadii. wargeyska maalinlaha Chutarni listi ee kasoo baxa Croatia ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay daandaansi aan caadi ahayn, wuxuuna dadka soo xasuusiyey in taageerayaasha kooxda kubadda kolayga ee Red Star ay taangi ku soo sawireen boor ay ku qoran tahay Fukaf. arrintaasi ayaa dhacday 2 sano ka hor. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararka Star TV.